halkani oo ah magaalada Hargeysa waxaan maanta ka ambabaxay gudiis xilqaamtay oo doonaysa in xal nabadeed laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gudidani oo warbaahinta la hadashay intaana ka bixin magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay yihiin gudi aanu dirin madaxweyne Muuse Biixi balse ay yihiin gudi iskood isku xilqaamay isla markaasina doonaya in xaaladdaasi lagu soo dabaalo nabadgelyo gudidan oo faahfaahin soo jeedka socodkooda iyo cida iyaga dirtay ayaa waxay sheegeen wasaxafadadkan maanta waxa uu daran yahay haddii aanu nahay duqeyda Biryahan Bashir baanu ku jirnay hawshan sidii loo qaban lahaa baanu ku jirnay hawshu gacmo badan bay leedahay waxa weeye gacmo badan hawshu leedahay gacmaha badan ay leedahay waxa weeye dee waxa weeye xukuumadda meesha ku jirta haddii aanu raadsanay haddii aanu isheelay waxaan go'aansanay inaanan iska dhaqaaqinno danadayaasha nahay inaan la kalno xukuumadda madaxweynaha la kulanno ina arintaanu kala hadalno oo inaan arinta mandate-kaga iyo arinkaygaba madaxweyne nagu wareeji waxa weeye hawshaana waxa weeye u dhagan uglow ma garanaysaayay wax qabadkaga hawsheeda hawshaas way naga soo dhamaatay waa kala soo ambabaxnay inta hadaan ka imaado dee waxa weeye Baryahan waxaan maqlay hadal badan baan maqlaynay ugu dambeyn hadallo badan oo kale ku maalaasibahayn ayaa mar walba soo baxaya oon dawo ka noqonaynin dhibta meesha taala iyo isku soo jiijida marba aan dawo ka noqonaynin baaqayaga horena wuxuu ahaa war laga daayo cidda wax taraynay kada tacadiga iyo waxa ka daabay ahayd lagama dayno runtii weli way socotaa waxaan mar labaad ku celinayaa in haddii la yiraahdo arinta laga daayo tacadiga cidda wax ka qaban kasta ka qabato cidda kalena afkeega ay ka haysato inta aan ka tago waxa way gudida halka socotaa laba jeer gudida laba may noqotaa ergadu mid cidda u yaratay oo taa bal noo soo gurmada iyo mid iyadu isxalqaantay waxaanay runtii udayaal isxaqaami baan nahay hadallo badan baanu arkay maqlaynaa oo leeyahay halkan laga diray kana laga diray waxaan leeyahay arrinkaas arrin wax ka jira maaha waxa weeye rag salqaamay baan hawsha ayada ku socda waxa kale oo maqlay saaka suldaan hadlay oo yiri aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel ragcaynkaas waxaan u soconaa halka cid baana dirtay cid baana kanaysay hadallo badan oo caynkaas iyo wax badan oo aan meesha qaban baan ayaan meesha ku maqlay waxaan halka cadeynayaa annagu inaanu go'aansanay haddaan duqeyda nahay inaanu dhibta dul tagno waxaan ka cadeynayaa garaad aan la xidhiidhnay iyo garaad nala soo xidhiidhay oo arinta iyada ah aanu ka wada xidhiidhnay oo ama halkaan nagu sugayo noo yeeray ama anagu baan la xidhiidhnay ama balay naga dhaxaysa inuu jirin haba yaraatee haba yaraatee ma jiro anigu dambi gudidaanahay say socota waxaan la cadeynayaa inaanu garaad nala soo xidhiidhin waxaan cadeynayaa inaanan garaad aanan la xidhiidhin wuxuu yahay go'aanka iyagu annagoo odayaala inaanu dul tagno meeshaas oo dhan labada dhinacba waxaan ka waran karayno aan ka nidhaahno waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay inaanan mar walba hadal jirin oo waxa weeye gol ka fuula dadka qaarkood ay iska yidhaahdaan suldaanka maanta ka hadlay suldaan naga wakiil ma ahayn suldaan hawsha ma garanaysaa hanu dirinay ma ahayn waxa weeye aad iyo aad baan uga xumahay inuu halka golka fuul ka sameeyo kelidii oo hawsha iyada ka hadlo waxaan ku soo gunaanadayaa annagu waxna go'aanayna baxno waanu baxaynaa golahaanu tagaynaa waxa weeye tolkaya halkaasaanu ayaanu kala hadli doonaa halkaasaanu kala xidhi doonaa laakiin wax ka horreeyey oo la iminka xidhiidh oo naga dhacay ama garaadkii doontaba ahaatee magucu doonaba ha sitee guddi ha ahaadee oo halkaa aanu raggaa ku wada hadalnay waan cadaynayaa waxaan ugu celcelinayaa mar walba waxa leeyahay waa la wada xidhiidhay mar walba waxa wada leeyahay halkaasaa lagu kulmayaa mar walba waxa la leeyahay gogashaasaa tan war ma jirto waar ma jirto iminkaanu sii soconnaa garaadan la xidhiidhayna ma jirto garaad golo noogu yeedhayna ma jirto laakiin damiirka iyaga ayaa dhiigga iyo dhibaatada dhacaysa nasiin waayo waa noonba baxaynaa iyo salqaan aad iyo aad baad umahadsantihiin madaxda dhaqanka ah ee beelaha garxajis ayaa iyagu maanta shaaciyey inaanay qayb ka noqonayn gudidani isla markaasina aanay kalsooni ka haysan go'aanka ka soo bixi doona haddii ay goobtaasi tagaan inuu kalsooni siinayo madaxweyne Biixi Siciid Faarax Xaqjir Warka Horyaal TV Hargeysa